السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دقلوحة بدماء السلامي ومالين مقالبات إيو مانتا مانتا وحا فيرينا دو إله يدمو دار أيان فيركن فيرينا وحواي مركا يا أسكال كوان وقو يا شيدا ما إنا حاجة كني أفيريدو أما ركي المها أكل يا فيريسا سيدكو إسكول كوكالي وإنا كواغنا فيريسا تا يا ما إنا حلو والبشاي عصوب أتلا شايدا ووشع تعسيني عما واشي تشبيني هاي oo aad saas ku raadido laakiin waa in kuwa kuu yaala aad munaasibato ood maasha allah ayagu carfaaya oo toosan oo saa u feereysan markino aad iyo dhacis ku siiso duu ilaahay idmo saas markuu kuu yahay kabsaarkaaga kuuna carfaayo dhex carfa yar intu ku sameel dhigato wax ka fiican ma lahan fahantiin saana u wada fidfidiyey de marka wixii kaasi fudaynay kaasa kan feereynaysa kan kala dib kuu sii gaara waa hawl fududays yacna kusi fudaneysa fantin marka asxaabteedu waxaan jecelahay mar walba in idinla soo wadaago wax walba wanaagsan waa ma qabanay ama aan haya ama aan maqlo ama aan arko walaalka waxa jecelahay jeclaaw islaanimada iyo maartu waxay kaamil noqonaysaa marka walaalka waxa jecelahay jeclaato run ahaantii ma ahan in aad waxaad aragto wanaas kale isku koobto ya sida awgeeda ما شاء الله حاكا في عين شارك انا تبصارك في ريستيت حاكا في عين سو كو تاغن انا لا اسكو سيدو قد قاب شغال لما يستطو عاجو سو روي هايو انت بها القبيسة لا اسكو سيدو مريها اقو عرفا يا ما شاء الله اسكو تاغتو عرفتان يوكا اورنين اجنبي قف hadduu guriga kula joogo qof ajnabiya waa inaad carabtaada kontrol u yeeshaa ma inaad iska soo buuxiso ajnabidu guriga kula joogo soo aado maxaa yeel guriga qaraaba joogi karta dad waa ehel iyo waxa oo ajnabi aha joogi kara maaha inaad u isticmaasho soo ilaahay raalli ka ahayn carabta waxaa loo ogol yahay iyo quruxdaada ku muujiso qolkaaga iyo xaajigaaga hortiisa maahane ma loo baahnina banaanka ku muujisid yaa hadda ka hora waxaa la yiri nin baa wuxuu arkay xaaskiisiiyo caawa aada u qurux badan macnaha iyadoonba fahansanayn ayay shiiq dhagaysato shiiqu wuxuu yiri war isqurxiya gabdhuhu inay isqurxiyaan oo isa nadaamiyaan oo raggooda markay eegaan dayaan macnaha markay dayaan ay quruxdooda ku farxaan ayay ajir ku helaysaa gabadhu wuxuu tiri yaa ajir maan ku helaaba way islabisto quruxay iska dhigto isagoo wuxuu arki jiray marka iyada wuxuu arki jiray aroosada u labisata wiyankaasi ku yiri xabiibta caawa ma aroosa aada rabtaa sitir maya surhaa aroos ma aada rabtid maya maxaasa ugu labisat sitiri adaan kuu labist awal muxuu arki jiray iyadoo baatiga caada iska gashan basashii iyo toontii iyo kabsartii maarat cuntada ku karay deer marka soo karaayaan iyo arki jiray laka caawa iyadoo qurux badan u arko caawadii loo keenay camal ah haddana waxay ku tiriba adaan isugaa qurxiyey yaa caa maxaa isbedel walaa dantaa leeda xeeta caawa dan ha leedahe uu yiri ilaa isagoo qurxoon muus arki jirin iyadoo qurxoon muus arki jirin maya tiri xaaji waxbaan fahmay inta hore raalli ahaaw wixii caawa ka dambe insha allah saale ugu arki haddaan nabadahay miya haddiiba ansaan kugu arkaayo uu yiri caawa kadib waaba nolol cusub uu dhahay naag inaan raadsho iyo inaan hami kala galo ma jirtuu dhawaa kaa ballan qaadan saan kugu arkaayo balse sidii hore daa iska badish waa okay marka waxaa ka qayb qaadan karta inaad saa dharka u habaysato ood carabsato aniga runta waxaan isticmaalaa carabta way dhibaysaa kanaa isticmaalaa kan waxaa iigu jira bahashii dharka lagu carfinayay catar yar iyo biyo markaa saa dharka u habayso wallaahi wax ka caraf badan ma laha mafahantiin wax ka caraf badan ma jirto markaas maradii inta saa u feeraysato aada carfiso ee aa meel dhigto wax ka wanaagsan ma laha markaan soo dhameeyo insha allah waxaan dhammaan feere rabaa goyaasheeda oo mamarina wax weyn maahan iyo qamiisyada ma fahanteen marka waxaa idin leeyahay waa isku soo noqonayna aan soo habaysto insha allah qof walbana waxaan leeyahay gabarba waxaan leeyahay adoon qarash weyn gelin waxaaga nadaamso carafso hagaagso ayaan leeyahay ma fahanteen maahan inaan maaragtay ama istustusaayo ama aan u faana qofan u faanaya ma jirto intaan haysan intaan haysto allah subxaana watacaala ha siiyo inta haysatana yaa allah ha tusa si u nadaamsan lahaayeen dad ayagu boorsooyinka u buuxaan oo qaanada dharka meel ka dhigala ka dharla
oo ka qaawan oo ilaah subxaanahu wa ta'aala naxariistiisa ay aqmaraysaa marka aan rabbi ka baqno insha allah kan soo dhameeya ayaan soo noqday nabi idnillaah maasha allah waan dhameystirnay asxaabteyda waa kaal arkii saas u feeraysan yahay ma fahanteen garba saaradda saa u feeraysataan saana ugu shubtaan oo garba saar walba sida inta loo kala baxsho saa loogu shubo kadibna sidaa laisugu laabo maasha allah ishcalaa garba saar waaye ma fahanteen sidaa isugu laabto maasha allah waaye ya oka dhac maxaa ka dhiman wax ka dhiman oo ilaahay ou uunto ma jirto maryaha markii hore oo la dhaqaayena bahasha carfisa dharka waa loo biyaha loogu daray oo leecayda carfayeen haddana feera anta la mirshaa catar iyo biyo yar dhac lagu sii aye maxaa ka haleysa waa kaasaaye maxaa ka qurux badan adoo ku labisatay wax ka qurux badan ma jirto marka waxaa idin leeyahay manaasibta wixii hagaagsada idinkun qarash badan iyo maaragta dhib badan aan gelin ya ha la hagaagsado ma fahanteen ya sidaad aad u hagaagsato ood aayar saas usoo qabsato hadhow maxaa ka haleysa wax ka haleysan ma jirto ya soo okay ma waxaan idin leeyahay meel walba dunida feedka joogtaan ilaahay xaqa idin tuso guryihiin dib ha idin tuso inaad isqurxisaan oo isnadiifidaan oo carafta iyo nadaafada iimaanka barkii waaye aad isku jeesataan allah idinku duwo maaha inaad daawo isku dhaqdaan waa inaad arkii nadiifsataan oo qabaysataan oo isnadiifidaan oo maasha allah iska dhigtaan oo ya baarnimada diintu sheegeyda aan maaragtay waxuun kala imaan hadduu ilaahay idmo waqtigeenan aanan ku lumin maxaa la yiri iyo qiila waqaala intaad ku lumid lahayd tasbiixdaada iyo aad akhrisato hadduu ilaahay idmo marka maasha allah waxaan idin leeyahay maalinta ha idin wacnaato waa inoo maalin kale oo cusub insha allah hadduu ilaahay idmo waa idinkaasa intaan nawcinta yaro xaajiga macawista iyo funaanadii lagu jiifanayay ama maaragta lagu guriga jooga la gashanayay iyo kanoosh kumaankii ah ya oka cabdullah barakaat intaasna kaftan okay meeshii xaajiyadda waatana dharka saas u habaysan yahay soo ma aragtaan saas u habaysan yahay shay walba u baahad saasa usoo qabsane ya saasa usoo qabsane wax ku dhibaayo maahan marka ku dadaala insha allah inaad wixiina saa u habaysataan asfeerada marmarsataan oo carfsataan oo qof nadiif oo nadaafada iimaanka barkii waaye aad ka dhigataan waa insha allah waxaan idin leeyahay maalinta idin wacnaato.